أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد وراركي يغودن بيجي حوق حساسية حلبانو آد أفربادن يوزيرو أوكو بيراج دقالكا كدنكا أوروكال شواب إسلاماركاسينا ميلابادن إدالكا أهي لغا ساريو دولة دا قادر أسكو دييسا إلا جوجيا دقالكا لغو قادي ururkaasi al shabaab isla markaasina malaayiin iyo malaayiin dollar ayay doonaysaa inay ku bixiso xog xasaasi ah oo la kashifay aan ku horeeyay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo xildhibaan maxamed ibraahim macallin oo qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa goor dhaweyd maanta gaaray degmada buula burte ee gobolka hiiraan xubnaha wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhaweeyey maamulka degmada saraakiil ciidan odayaal dhaqan iyo bulshada qaybahooda kala duwan waxaana intaasi kadib loo galbiyey gudaha magaalada halkaasi oo ay kulamo gooni gooni ahay ka wadaan maanta ilaa caawa iyagoona la kulmaya ciidamada odayaasha bulshada rayidka ahi qof kasta oo ka qayb qaadanaya la dagaalanka ururka argagixisada al-shabaab ujeedka safarka xildhibaan macallimow iyo xubnaha la socday ayaa ah ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada al-shabaab ee ka socda gobolka hiiraan isla markaasina dhow iyo tobankii sano lasoo dhaafay ururka al-shabaab ay la degeen dadka soomaaliyeed iyo deegaanada soomaaliyeed meel kastoo ururka al-shabaab laga saaray waayadii dambe ama maalmihii dambe waxaa ka da'ayay raxmadda ilaahay hase ahaatee intii ay ayaga joogeen abaar iyo dhibaato xooggan ayaa ka dhacday gudaha soomaaliya ibraahim macallimo oo dhowr qarax ka badbaaday kuwaasi oo al-shabaab ay doonayeen in ay ku dilaan master macallimo oo horey u ahaa wariye macallimo ayaa sheegay in uusan ka laaban doonin gobolka hiiraan inta laga xuraynayo meel kasta gobolka hiiraan ururka argagixisada al-shabaab asigoona wacad ku maray qof kasta oo mas-uul ahay iyo shacab ahay inay qoryaha u qaadan doonaan ururka al-shabaab shabaab ayaa iminka gebi ahaanba firxadkoodii laga la'yahay goobo badan oo ka mid ah gobolka hiiraan sidoo kale baladweyne duleedkiisa waxaa shalay gaaray oo tuutaha qaatay xildhibaan daahir amiin joosow asigoona sheegay in uu al-shabaab la dagaalami doono inta ay nafta ku jirto dhinaca kale dowladda qatar oo bilowday qorshe lagu joojinayo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab isla markaasina waxa ay doonaysaa in al-shabaab ay sii gumaadaan ummadda soomaaliyeed horey ayaa loo ogaa in madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dowladda qatar ay xiriir xooggan lahaayeen taas ayaana sababtay shantii sano lasoo dhaafay in aysan hal deegaan ka xurayn dowladdii hore maxamed cabdillaahi farmaajo laakiin xasan shiikh oo shan bilood joogo ayaa waxaa dhacday 12 sano meel ay xukumayeen amaba awood xooggan ay ku lahaayeen maaliyad iyo hub wax kasta ku aruursan jireen iyo xeryo tababar ayaa lagala wareegay taa oo macnaheeda tahay maalintii ay meeshaasi la wareegeen ilmihii ay ku dhaleen ayaa iminka qaangaar u dhow hase ahaatee xasan shiikh ayaa shan bilood gudahooda halkaasi ku durduriyey madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdulaahi cusuble ayaa arrintaani bannaanka keenay waxa uu yidhi war isoo gaaray ayaa sheegaya inay dowladdii qatar ahayd ay beerla xawsi la dhex wareegayso qaar ka mid ahi maamulada iyo siyaasiyiinta soomaalida iyadoo doonaysa in la joojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab oo wadahadal lala galo xaqiiqda waxay tahay qatar waxay doonaysaa inay lacag ku bixiso sidii cadaadis loo saari lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud si uu u ogolaado inuu wadahadal la furo argagixisada ururka al-shabaab sidaasoo ay tahay haddana qatar daacad kama aha heshiiska ee waxay rabtaa inay al-shabaab siday u dhan yihiin ka soo mid noqdaan maamulka dowliga ahi iyo ciidamada kadibna ay la wareegaan talada dalka sida daalibaan dowladda qatarna waxay la tahay in la moog yahay dibandaabiyadii ay ku samaysay dowladdii rayidka ahayd ee afghanistan ee ay shirarka riwaayadeenta ahi u qaban jirtay iyadoo isla markaasina hub saanad iyo dhaqaale ku bixin jirtay sidii daalibaan u qabsan lahayd dalkaasi afghanistan wayna dhacday dowladda qatarna waxay isleedahay soomaali waa afrikaan aan garasho lahayn oo aanan u doro si karin dibandaabiyadii ay soomaali ku haysay muddada ka badan 20 sano iyo weliba waa dad sabool ahay oo ay baahi ka caddahay wixii laga doonana laga samayn karo qatarna waxay moog tahay inay dunida sidii hore isaga dhowdahay soomaalidana
ay tahay dad la socda dunida casriga ahi loona shidi karin filim dunida inteeda kale laga daawaday ayuu yiri madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusub leh arrintaasi bannaan ka dhigay si kastaba ha ahaatee malaayiinka Soomaaliyeed waa ay ka dareegsan tahay dowladda Qatar in ay gacansaar xooggan la leedahay ururka argagixisada Al-Shabaab dhinaca kale Muxyiddiin Darbaweyne oo hal sano u qabtay madaale duqa magaalada Muqdisho Muxyiddiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa hal sano u qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu ku dhiso dowlad u yeesho gobolka oo ay shacabka soo doortaan Darbaweyne oo hadalka jeediyay munaasabad soo dhaweyn ahi oo loo qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo arrintaasi ugu horay qayb uga noqday guddoomiyaha hambalyada waxaa inooga xiga dardaaran ee waxaa laga rabaa daryeelka dadka ku nool gobolka Banaadir nadaafadoodii biyahoodii nadiifinta ahaa sida kugu barannay dhismaha wadooyinka iyo waxbarashada waxaas oo dhan waa laga sugaa madaale ayuu yiri madaalow lix bilood waa kugu filan tahay ma ku dhihi karo ee hal sano waa kugu filan tahay ayaan ku dhahayaa wixii ka dambeeya hal sano waxaa kaa rabnaa dowladda isla ogeyn in aan isla dhisno qaylo qadaad ka qabto hadda gacanta taag shacabkana ay kugu marqaatiyaan ayuu yiri Darbaweyne dhinaca kale wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Mire Xirsi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliyashub oo laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xildhibaan Mahad ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab markii hore laga keenay Puntland galmudug iyo Soomaaliland ayna tahay in hadda la eryo dhanka iyo deegaanadaasi loo eryo Xirsi oo hadalkaasi naqdiyay ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya uu xasanada ka qaado xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliyashub wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa tilmaamay in shubka uusan intaas istaahilin inuu xil u sii hayo ummadda Soomaaliyeed sidoo hadalku dhigay sidoo kale wuxuu xildhibaanada ka soo jeeda Puntland galmudug iyo Soomaaliland ugu baaqay inay arrintaasi meel sare gaarsiiyaan si go'aan looga qaato xildhibaan Mahad oo iminka jiidda hore ee dagaalka Al-Shabaab ku jiro hadalka ka soo yeeray xildhibaan Mahad oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa dhaliyay saameyn xooggan ayada oo aad looga hadal hayo baraha bulshada internetka wuxuuna sidoo kale ku soo beegmay ayada oo haatan ay socdaan howlgallo aad u culus inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si kulul isaga weerara dhanka iyo warbaahinta waxayna tani daba socotaa doodii adkeyd ee xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo isna weerar ku qaaday macawisleyda taas oo uu si weyn uga hor yimid maamulka gobolka Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.